dawladda Kuuriyada Waqooyi waa dawlad ka soo horjeeda dhammaan diimaha samaawiga, kumana dhiirigeliso shacabkeedu inay cid caabudaan. Inta badan dadkeeduna waa mulxidiin aan waxba caabudin. Cidda kaliya ee ixtiraamka ka mudan ee ay u muujiyaanna waa madaxweynahooda Kim Jong Un oo ay u haystaan inuu noloshooda leeyahay. Waxaase jira dad yar oo aaminsan masiixiyadda iyo in kale oo haysata madhabta Buudhistaha ee diinta Hindiya, kuwaas oo aan iyaga laftoodu haysan ogolaansho la xusi karo oo ay dariiqadooda ugu cibaadaystaan. Arrinta jirtaasi waa inaanay halkaa ahayn bulsho Islaama oo degan. Dadka kaliya ee Muslimana ee laga helayaana waa diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradaha dalalka Islaamka ee xidhiirka la leh Kuuriyada Waqooyi, sida dalalka Iiraan, Indonesia, Maleysiya, Suuriya, Masar iyo dalal kale. Waxaana Kuuriyada Waqooyi ku yaalla hal masaajid oo lagu magacaabo Masjidu Raxma, waxaana safaaraddeeda ka dhex dhistay dowladda Iiraan, iyadoo safaaraddu u ogolaato dadka kale ee muslimiinta ee safaaradaha kale jooga inay kula tukadaan masaajidka. Sidoo kalena waxaa lagu qabtaa munaasabadaha salaadaha ciidaha Islaamka iyadoo aan loo kala eegaynin madhabadaha Shiicada iyo Sunniga.